Golaha deegaanka ee Buuhoodle ayaa maanta deeq raashin ah waxa uu gaarsiiyay qoysas Danyar iyo waliba kuwa xoolaha ka dhamaadeen oo ku nool baliga Shangale oo dhinaca Qoysas ka xiga Buuhoodle. Qoysaskan ayaa waxa laga soo kala qoray deegaanka Hagoogan, Maskaxa Buuqule iyo waliba deegaano badan oo dhinaca Qoysas ka xiga magaalada Buuhoodle. Waxaana deeqdan raashinka ah ku deeqday jaaliyada gobolka Cayn ee ayagu ku midoobay Buuhoodle Sabooorti. Waxaan ogolaan isagu halkaa ka hadlay Macaw Axmed Cali, gudoomiyaha hoggaan golaha deegaanka Buuhoodle iyo gudoomiyaha golaha deegaanka Cadefanax Cali Cawl. Waxayna ka warbixiyeen deeqdan maanta ay gaarsiiyeen. Sidoo kale yana halka waxaa si wada jir uga hadlay qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka, dadka iyagu deeqdan la gaarsiiyay oo si weyn uga mahadceliyay jaaliyada gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle Sabooorti deeqdan ay soo gaarsiiyeen. Aad aragtaan qof waliba intuu ku fadhiya ah waa bariis iyo daqiiq iyo saliid baan u qaybinay. Ilaahay mahadii, waxaana filaynaa insha allahu intaan hadda qaybinay oo 78 qoys oo kale baa loo hadhay oo reer Shangalla ah, deegaanadii kale oo dhanna umaana gudbin. Marka alxamdulilah, waxaa ku deeqay raashinka, waxaa ku deeqay oo aan uga mahad celinaynaa furbijoogta reer Buuhoodle ee magacooda la yidhaahdo Buuhoodle Support Group. Waraaqaha aad arkaysaan oo liiska ku qoran yahay waxa weeyaan waa waraaqaha oo ay leeyihiin isu taga jaaliyadda reer Buuhoodle. Buuhoodle Support Group baa la yidhaahdaa. Maanta waxaa ku soo deeqay dad reer Buuhoodle oo jaaliyada. Marka hore Ilaahay waxaa weydiisanaynaa inuu cirka madar khayr qaba uu naga siiyo oo abaarta uu naga soo jibiyo. Marka xigana waxaan Ilaahay ugu weydiinaynaa dadkii dadkaa u soo deeqay meesha ay ka soo saareen, waxa ay dadkaa ugu danyarta u qaybiyeen, in Ilaahay wax ka badan ugu bedelo. Yaan iyagana Ilaahay weydiinaynaa. Waxaa goobta nagula sugan dadkii aan wareysiga la yeelanay, gabar tiro iyo 70 neef oo aan haystay, maantana 30 neef baa ka hayaa. 30-kaasuna sida dadkay masruuf rabaan waxay doonayaan in raashin lagu masruufo. Assalaamu calaykum. Raashinka 78 qoys waanu helay, haddaanu reer Shangallanahay. Kuwa noo soo dhiibay iyo kuwa noo keenay, Ilaahay jazaa'igooda Ilaahay ha siiyo oo khayr Allah ha siiyo. Allah allihii weynaaye waaxidka haya adduunka iska lahaaba inuu mahad celinayo duunyada maranaysa iyo dadka baahan iyo Ilaahayba horta baahida ka qaadi kara. Marka labaad, waxaanu u mahad celinaynaa jaaliyadaha iyo dadka qurba joogta ah ee inoo soo caawiyey baanu u mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaanu u mahad celinaynaa afaya dadka noo hadlaya ee noo ordaya ee guddida gurmadka abaara baanu u mahad celinaynaa. Xooluhu dadka way dhaafeen, saxadaafa bay u dhaafeen. Marka sidaa awgeed, dadka iyo dunyaduba waxay doonayaan wax la yidhaahdo taageero. Ilaahay baanu taageero weydiisanaynaa. Marka labaadna, dee dadka macnaha qurba joogta iyo dadka inay taal dhaama maalinba wixii la idin, Ilaahay baynu horta wada baryaynaa. Ilaahayna sulqaboojiye mooye wax tan oo kalenayna ma soo marin. War waxaa jira dad badan oo maynaa baryada, maynaano saxaafadaha, maynaano dawarsiga, maynaano war waxaa dhacaysa kuwa badan oo xishoonaya baktiyaya. War isu war hayo oo israacraaco iska war doona oo reerka aan dabka shidaan ama dee wax siiya ama ka soo qayliya adamay garanaysaa. Waxaynu baryaynaa inuu aafada inaga qaado Ilaahay. Waxaanu baryaynaa inuu naxariis khayr qabtayna siiyo Ilaahay. Inuu cudurka inaga qaado Ilaahay baynu baryaynaa. Ilaahay baa inaga bixin karaa waxaynu gacanta u horsanaya hay'ada iyo dad wax bixiya waxba inama tarayaan. Waxaad aamintaan Ilaahayna aanu noqono oo kolle ganax baa inagu dhacay aan Ilaahayna u noqono. Ugu dambeyntii, intii aan ku jirnay howlaha safarka ah iyo gurmadka, waxaa indhahaygu ay qabteen golaha deegaanka Buuhoodle iyo guddida abaaraha oo kor u qaadaya neef loo akaas oo yaala jidkii aan sii miranay oo isagu halkaasi isagu ka kici waayey. Waxaana xaaladda abaareed iyo midii beelada ka tagan guud ahaan Buuhoodle ay noqotay tii ugu dareed ee abad ka dhacday guud ahaan madaqada Soomaalidu ay deegto. Waxaana fariin loo diray guud ahaan jaaliyadaha gobolka Cayn iyo hay'adaha iyo maamulada cid walba inay gacan ka geysato si dadkan abaaraha iyo beelaan sameeyeen gurmad ballaaran loogu fidin lahaa. وعلى عثمان سعر الدكتور ورقة الفيشك على مقاس مانو ليوس مقالة بوهول.